استهانو هذا كلا كذا وطن تلفزيون رقم سوماليا مركز لغة هاي الجمعة ها قد بدأ كذا وطن تاو حاكم بدأ كذا بعد لون مليون الحجية أو ما أنت وتاعن بنك عرفه مجال البركة سنة مكة سيقول تان رجل جوين عماش حجك وعسوك البرامج كذا وطن تان فلان غير سوك سبسن يسوك له وربحنا يمقالع حساسية أو البرامج كان يكون هنا أو سبسن حجية يكمل دين درب بدن أو سوماليا وعسوك البرامج كذا وطن تان ربح دو قدره شعب كده مد أو دجلة قبل كشف الله وسو سو ده وياي عيدا كحوق دلك سوماليا كوسو جن جعنت جعنتنا كوها يجودهان دجمد أو دجلة قبل كشف الله وسن كنا مد دجمين كوهين قبل ك وحاسوك البرامج كودا وتنطرح بهدوء قدره ورد بلوشي ريتكا وكوبا قاين لجوجيو دلك آنوه قبيل هاي كوسو كردي مغالا دا بيدا بي سوكود قبل كباي إيو قد بكلا يكمي دهين حمنه نجوك تدها سيدا وحمنتا سالاشا هودا سبورتكي سوك لو حمنه كل دونا وراك دبدا يا سوك البرامج كودا وتنطرح وحاسوك البرامج كمرنين فلقا اي لذا هاي وضحيضا واي بري حربي هادو قدر يكون بيغان تاي او ان متك مدو عنا الصماليات ان قصو قاد دونا قصو كهالي ارنتا سوحا سوكا لقدر دو قدر دونا تان بنت اني تلافنا دا اما قلب كان دودا او البرامج كي قيبي سيدا مكو يقل دونا مركب قصو دا البرامج كان سهل degmada oo degle ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa dhawaan u gacan gashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markii ay dagaal iskala hor yimaadeen halkaasii kooxda nafinnoldidka Shabeelaha qaad isla markaana qarkoodna ay ka sii ruqansteen ba iskana sii guureen kuna soo dhimaalsanayaan kooxda maleeshiyaadka ah tuulooyinka ka fog gobolka waa ka fog degmada oo degle ee gobolka Shabeelaha Hoose hadaba dadka deegaanka ayaa si weyn ama si deeran soo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya la wareegay degmada oo degle ee gobolka Shabeelaha Hoose waxayna qarkood ay garab siinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo farisimo oo loo halkaas ka sameystay hadaba Yuusuf Raage taliyaha ciidamada lugta iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Aden Najax ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta qaranka waxayna ka warbixinayaan sida ay kaalinta ama sida shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaqdamay oo degle ee gacanta ugu heleen iyo sidoo kale abaabulka si guud ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku doonayaan inay ku xoreeyaan guud ahaan maleeshiyaadka Shabeelaha Qaacada meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeelaha Hoose ah maantay inaan ku sugnaanahay muxuu ahaa ii sheega degmada oo degle maalmo ka horna aan halkan soo gaarnay waxaa sidoo kale idan runtii muxuu ahaa ii sheega farxad weyn oo ah in maantay maamulka isugu jira muxuu ahaa ii sheega heer gobol iyo heer degmo iyo booliskii gobolka muxuu ahaa ii sheega Shabeelaha Hoose oo nagala jooga hadda muxuu ahaa ii sheega taliyaha qaybta guud ee booliska runtii iyo guud ahaan ciidankaba waxay si gaar ah ugu dhiirigelinaysaa inaan muxuu ahaa ii sheega howlahaana sii wadano waxayna tusinaysaa oo ay muxuu ahaa gacan ugu siinaysaa in muxuu ahaa ii sheega ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu guto waajibaadkiisii gaarana meelihii loogu talagalay asigoo muxuu ahaa ii sheega runtii aysan ka muuqan wax xabsana kana soo hooyo guulo muxuu ahaa ii sheega la taabo karo in maamulka haddana sidoo kale asaguna ay muxuu ahaa ii sheega howlihiisa si wanaagsan xabsami leh dib u dhacan lahayn waqtiga loogu talagala ay socdaan ay muxuu ahaa ii sheega maanta halkan ay noogula sugan yihiin taasuna waxayna tusinaysaa runtii naguna sii dhiirigelinaysaa inaan gudanno waajibaadkana horyaalla waxayna tusinaysaa inaan muxuu ahaa ii sheega howlaheena aan ku qabsanno si xabsami leh oo aan muxuu ahaa ii sheega aan marnaba aan muxuu ahaa ii sheega aan lahayn kala go dhinacay doonto ha noqoto ama dhanka ciidanka ha noqoto ama dhanka maamulka ha noqoto taas marka aad iyo aadan waxaan leeyahay mar labaad aan maamulka uga mahad celinaa aad baad u mahadsan tihiin taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan taliyaha qaybta booliska gobolka maamulka degmada iyo ku-xigeenkiisa bahda saxaafadda taliyaha ciidanka gaarka ah kumaandooska Soomaaliyeed cid walbo halkan joogta waxaan ku salaamayaa maqaamkeeda asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaam kadib farxad weyn ay noo tahay taliye maanta adig iyo ciidankaagi xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ku soo gaarno adowgana aan ka saarno degmadan istaraatiijiga ah wax soo saarka leh ee muhiimad gaar noo leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan kuwa gobolka Shabeelaha Hoose ee koonfur galbeed Soomaaliya in laga xoreeyey kooxii nabadiidka ahaa ee runtii dalkaani diintaani dadkaanba burbur u horseeday waqti fara badanna
dhibaatooyin xoog leh uga geysanayay umadda soomaaliyeed. Halkan waxaan si guud ahaana ugu hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo kuwa AMISOM oo halkan runtii soo gaaray. Farxaddana waxaan la qaybsanaynaa shacabka degmada Awdheegle. Waxaan rabaa inaan baaq u diro maadaama maanta halkan aan keennay maamulkii degmada Awdheegle kadib markii magaaladan la xoreeyey laba maalin kadib aan annagana soo gaarnay. Waxay astaan u tahay in muhiimad gaara inoo leedahay degmada Awdheegle. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka degmadan ku nool inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waddankan horumar ma gaari karo, sharaftii iyo awooddii uu ku lahaa Afrikana ma soo ceshan karo haddaan ciidamada garab la siinin oo shacabka aysan garab istaagin. Waxaan ku faanayna hadday ciidanku guuldaraystaan, shacabku way guuldaraysanayaan, maamulku way guuldaraysanayaan, runtii dowladda qaybaheeda kala duwanna way guuldaraysanaysaa. Haddii ciidanku uu guulaysto, cid walba oo ay ugu horeeyaan shacabka, maamulka, dowladda way guulaysanayaan. Sidaas darteeda waxaan leeyahay maadaama guldhigga nolosheenna oo idil horumarkeed ay ku xiran tahay dadaalada iyo guusha ay ciidanka soo hoynayaan, waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo in ciidanka la garab istaago. Annaga maamulka haddaan nahayna halkan waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic kala duwan sidii aan uga soo faa'iidaynayba deegaanada Sabiidii Aanool iyo Mareerey. Waxaa dib u furi doonaa isbitaalkii, waxaan halkan ka hirgelin doonaa caafimaad bilaash ah, daaweyn bilaash ah oo dadka runtii si bilaasha lagu daaweyn doono. Sidaas la mida waxaan idin keeni doonaa gargaarkii raashinkii aad u baahnaydeen. Sidaas la mida waxaan dib u furi doonaa iskuulaadkii iyo waxyaabaha muhiimka ah noloshiina iyo iftiinkii noloshiina inaan dib u soo celinno. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleystaano. Dowladka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa shalay ka dhacay dilal kala duwan oo aan hayn qabiil la xiriira. 8 ruux oo dad gaaray ayaa ku dhintay dhacdadaasi. Haddaba bulshada rayidka ee degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ka digay arrintan, isla markaana waxay ku baaqeen in dagaal ama inuu sadhicin dilal kale la xiriira aanu hayn qabiil. Warbixinta arrintaasi la xiriirta waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayga Siraaj Sheekh Saar oo ku sugan magaalada Baydhabo. kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina isugu imaadeen ururada bulshada rayidka, ayaa waxaa baaq nabadeed ay ugu direen dadka reer Baydhabo, gaar ahaan beelihii walaalaha ahaa ee shalay dirirtu ay ku dhex martay magaalada Baydhabo. Shaqaaqooyinkaasi ay ku dhinteen in ka badan 8 ruux oo u badnaa shacab aan waxba galabsan, iyo weliba ganacsade si weyn looga garanayo Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Cali Marguus oo sidoo kale ahaa siyaasii dowladihii kumeelgaarka ee soo maray dalka wasiirka soo noqday. ururada bulshada rayidka ayaa ugu baaqay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba codayaasha dhaqanka inay doorkooda ka qaataan sidii loo damin lahaa shaqaaqooyinkani ka soo cusboonaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. May fadayni intaan ku jeediyo war kooban oo ah ini una arintaas maslaxad iyo wanaag iyo deganaashi iyo nabad unan ku qaadan. May kale fadaynaan intaan ku jeediyo mas-uuliyiinta iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si gaar ahaan laamaha amniga, in iyo ku horseedan walalla walaagii fududaayo koro dhibaato ina dhiido ama deganaanshaha iyo nabaddu wala dhimo, in iyo feejignaadan dadaal badan la wadaan garabsha allaha gala weliba fadaana inuuna ka dhiira geliyna iyoona maarti ka feejignaadan hooliyo wadaag iyo kala malaaman. May fadaana in amniga, xasiloonida iyo deganaanshada intiyo hatu wadaan si la malaaban. Walaalayaalow, dad baa dhintay laka ka taladi ini oo meel raay dadkaas dhimadaan oo meel nisfadheedi ma lahayna shaydaanka ku ahaatay walaalla walaal xumaanay shaydaanka liinisbeeye walaal shaydaanku ku ahaaday inuuna kaalmeynaha isku dhaafay. Haddii dharifka sii weynaadoona alqada weyna shaydaan layu dharifna shaydaan lay ku ahaaday walii codsadaane ini meel raay hooyo damba saayn qaadna aanan maxay ahayd markay wax dhacaan la qaynin maxay ahayd isu soo baxo xal la gaaraan rajaynaynaa. Dadkaas dad waxay waay kala guuri doono ma aha, dad eheleh waay. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka maangaabka ah ee aanan aqliga buuxa lahayn in maxay ahayd aan loo turjumana rajaynaynaa. Waxaan baaq gooni u jeedinaa dadka dhalinyarada aqoonta leh inaysan ku milmin dadka kale ee xumaanta wada, in maxay ahayd aan garab la siinin
إن محايهدي الدليل لور رادنين وقف كحن لدين عالوغو سوغو ده جيستو مرونة دالة حريرة دولك عيا وحي سواب ونقضين إن مر بادن وحراء كل انتان داد آدو فرا بادن وانا كوا اوغو بادن ايسكو هركين ايا قبا إلا دا والعلاها ايا وده ديگا كونفور قلبايد غارهان مغالا دا بايدبو سانا دادي دنبه سراجي شايسا غرباهين تاقران كسوماليا بايدبو maasiye horeyaga strategy siyaasada iyo halka soo barnaamij warbixintan barnaamijka uu soo diyaariyay hadal dhinaca kale Abukar Cabdi Cabdullaah wakiilka ururada bulshada rayidka ee wadol goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qadka taleefanka si toos ah ku jira Abukar ma maqashaa waa kuma walaal waa maqlaa Abukar soo dhawaaw in Allah uu xariisto waxa shalay dad badan oo Ilaahay sid gaaraya lagu dilay magaalada Baydhabo duuleedkeeda dadkaas waxa ku jiray dad ganacsato ah idan iskareed ah qaybada kala duwan u kala aha hada waxaan ku wadiinayaa arintan sidee u dhacday bismillaahir rahmaanir rahiim walaalayaal adiga iyo inta kale ee barnaamijka ku wada jirnaana waa salaamayaa anna si khaas ah ku salaamayaa aadna waad u mahadsan tihiin hadaan u soo laabto barnaamijka halay maasha Allah halkan ka dhacay marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waa arrin aan aad uga naxnay waa arrin aad u foolxun waa taariikh madow ee aan hore u soo gudubnay waa waxaan muxuu haytay lagu raali noqon karin waa wax dhibaato ee aad noo xanuujiyey sida ay wax u dhaceen haddee anagu dadka ficilka sameeyey maana ahayn lamana aanan socon laakiin inta aan ka warayno waa arrin si qaldan u dhacay runtii waxaa inagu maqal ah in ay dhacday dhibaatooyinka dilka ah ilaahay dhowr ruux oo muxuu haytay ninkoodayga ah ee allah u naxariiste cali aadan xuseen ali marguus la yiraahdo iyo in kaleeto oo rayiga iyo dad kaleeto iyana dadka deegaanka ka mid ah ciidamada ah ayaa halkaasi ku dhintay si khaldan ah marka adeer dhib aan la isku ogeyn oo soo boodaa waa ahayd oo adeer waxaan leenahay si khaldan bay wax u dhaceen oo adeer insha Allah haddana dad badan baa ku baxay oo ka hadlay oo fikir ka jibtay waa loo wada istaagay waxaan markaa bulshada rayidka ahna qayb ka nahay in arrinka isaga dadaalka socda qayb ka noqono sidii loo joojin lahaa wixii dhacayna hadee laga wada hadlo miiska wada hadalka la isugu yimaado siday Soomaali caadi u ahaydba hadee heshiis walaaltinimo laga gaarunba yaanu kulle qayb ka nahay sidaasaana loo taagan yahay dhibka dhacayna waa dhib aad u xanuun badan sidaasay wax u dheen walaal Abukar waa mahadsan tahay waxaa tahay wakiilka ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan shalay ay dhacday dad gaaraya 8 ku dhawaad halkaas ayaa naftooda ku waayeen waliba si aanan qabiil ahaa wax laga soo gudbahay oo waxaysan wax aad u fiican aan ahayn waxa rayna ku diyo arrintaas bulshada rayidka ma ka dhidhiyeen maanta dadka reer Baydhabo si gaar ah maxay sameeyeen ururada bulshada rayidka iyagoo u kala harsanayn qaybihii kala duwanaa oo dhami iyagoo soo haytayto si aragti khaas ah oo loo wada dhan yahay ay uga wada hadleen kulan baa dhacay arrinka isaga ah in laga hadlo oo dadkii loo tacsiyeeyo ee ehelada ahaa ee dhibku muxuu haytay si gaarka u saameeyey iyo in arrinka isaga ah baad nabadeed laga soo jeediyo wixii dhacay muxuu haytay xal laga gaaro ee waara wixii hadda ka dib ahna aanu dib u soo noqono ee laga taxadiro ayay baa ka soo jeediyeen ururada bulshada rayidku arrinkii qaybtoodii ka ahayd ee markaa ay uga aadanayd inay kaga hadlaana way kaga hadleen shir jaraa'id baanu qabannay oo ku aadan baaq nabadeed inaanu ka soo jeedino wuuna dhacay saxaafadda ayaa ka soo qayb gashay
da waxaan u maleynayaa in aad idinku laftiisiin aad maqasheen oo qeybihiinnii wakiil wareedeed halkaana ay qeyb ka ahaayeen marka sidaasay wax u dheheen walaalo abu kore maadsan tahay cali markuus ayaa ka mid dadka halkaas lagu dilay waxaa la sheegay in beertiisa asigoo jooga oo qof isa ganacsada oo beertiisa jooga lagu dhex dilay arrintaasi markaas si gaar u eegno cali markuus qof ceenkaayo u ahaa aad iyo aad baad u mahadsanta walaal cali marguus wuxuu ahaa nin nabad jecel nin macruuf ah siyaasadda soomaaliyana qeyb ka soo qaatay dhawaanahana dhinaca wax soo saarka iyo nabadaynta iyo weliba qeyb weyn ka qaatay soo saaridda iyo maaratay ka shaqaynta wax soo saarka iyo bilicda magaalada waxaana runtii la dhihi karaa wuxuu ahaa dadka ugu horeeya ee magaaladan quudka ay quudinayeen ama waxa ay cunayeen qeyb weyn ka qaatay soo saaritoodii buu ahaa waa nin wuxuu ahaa go-aan nabadeed iyo soomaalinimo iyo maxay heesay wanaag ka talin badan ka shaqaynayay marka wuxuu ahaa nin runtii aad loogu xanuunsaday dhibaatada gaartayna runtii soomaali ay aad iyo aad maaragtay ay ugu xanuuntay si gaar ahna koonfur galbeed ay soo xusuusan doonaan mar badan marka wuxuu ahaa nin nabadeed oo muxuu haytay suldaan ah siyaasi ah aqoonyahan ah ganacsi ah oo dhan walba bulshadu qeybaheedii inta looga mahadinayayba qeyb weyn ka qaatay buu ahaa waya amukar ugu dambeen waxaa tahay wakiilkii ururada bulshada rayidka ah waxaa ku saaray mas-uuliyad gaara bulshadii ayaa wakiil ka tahay reer koonfur galbeed soomaaliya abukar maamulka degmada iyo kan gobolka si guud mala kulanteen arrintaas weli ma ka hadasheen walaal arrinka isaga xanuunkiisi buu leeyahay sidaa la socotaaba cidna uma harin wax loo maaratay laga baaqsadayna ma jirto dhammaan maamulka koonfur galbeed heer gobol iyo heer degmo heer xukuumad baarlamaan ilaa iyo madaxweyne saraakiisha amniga saxaafadda iyo ururada bulshada qeybahoodii oo dhammi arrinkaas si toos ah oo wadajiaba loogu wada kacay arrinka ninna marti loogama ahayn ninna looguma sheegaynin ninna fadhigiisa inta loogu tago wax loogama sheegine isagaaba isu soo xilqaamay dadka aad sheegtay mas-uuliyiinta oo dhammi iyaga goobjoog ku ahaa qaabkii wax loo xallin lahaa aaskoodii iyo weliba nabad ka talinta iyo faridda dadka wanaagga iyo nabadgelyada aad u mahadsan yahay abukar cabdi cabdullaahi wakiilka ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya oo kaasi ah oo ku warbixinayay dhacdadii shalay ka dhacday dowladka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay xarunta gobolka bay weeyaane oo lagu dilay dad gaaraya 8 qofood oo si aan ahayn qabiil halkaasi dhacdadaasi ugu dhacday haddaba markaan aadno taliska kulabtanaad taliska kulabtanaad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa soo saara awaamir ku aadan dadka sida dadban ula shaqeeya kooxda naf iyo nololjidka al-shabaab al-qaacida haddaba taliska ayaa sheegay in arrimahan aan marnaba loo dulqaadan karin islamarkaana waxay sheegeen in sharciga lala tigto doono ciddii lagu helo inay gacan bidixin ama gacan dadban ay siiso kooxda naf iyo nololjidka la dagaalanta diinta iyo shareecada islaamka iyo ummadda soomaaliyeed la dagaalamaysa jiritaankooda waa kan baashi cali xaashi oo ku sugan gaalkacyo waad mahadsan tihiin daandegayaasha barnaamijka iyo sidoo kale daawadayaasha telefishinka qaranka soomaaliyeed meel kasta oo ay dunidu ka joogaan taliska 21aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaa dhowaan uu amar ka soo saaray odayaal iyo waxgarad la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay gaadeen deegaanada maleeshiyada argagaxsada iyo al-shabaab ay dalka ay ka maamulaan oo maleeshiyadu amarro ay dul dhigaan ku aadan cid kastoo soo xeshay ergadii baarlamaanka federaalka soomaaliya ama golaha shacabka ee 10aadii hadda shaqeeya in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan taliyaha 21aad ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee dhowaan la magacaabay cabdicasiis cabdullaahi qooje waxa uu tilmaamay in cid kasta u hoggaansantay awaamiirtii maleeshiyada argagaxsada iyo al-shabaab ee aaday gobollada shabeellaha hoose iyo sidoo kale gobolka hiiraan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono wax aan la aqbalin kelina ay tahay in ay muwaadiniin soomaaliyeed ay u hoggaansamaan amarada maleeshiyada argagaxsada ee al-shabaab waxaa taliyuhu uu tilmaamay in talisku uu ku daba jiro cid kastoo tagtay goobaha maleeshiyadu ay maamulaan dacwo iyo amar u doonatana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono
waxaa sidoo kale uu kaga digay kuwa kale aan weli tegin deegaanada maleeshiyada argagaxisada al-shabaab inay ka waantoomaan aan loo hoggaansamin amarka maleeshiyaadka nabadgelyada al-shabaab ee runtii dagaal naflacaaliya ku jira dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale taliska qaybta booliska gobolka mudug galmudug waxaa sidaan oo kale ay maalin ka hor ama dhowr maalmood ka hor ay amar ay dul dhigeen ama ay tilmaameen cid kasta u hoggaansatay awaamiirtii maleeshiyada argagaxisada al-shabaab in ay gacan bira ay ku qaban doonaan tilaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono muwaadiniinta soomaalina ay ka digtoonaadaan amarada maleeshiyada argagaxisada al-shabaab ayna qayb ka qaataan howlgallada isdaba jooga ah oo maleeshiyada dalka looga xoreynayo ay wadaan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed meel kastoo ay gobollada dalka ay ka joogaan oo ay qayb ka tahay howlgallo dhowaan ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug sida taliska 22-aad ee xoogga dalka soomaaliyeed uu ku dhuftay carab aad u mahadsan yahay wariyaga baashi cali xaashi ayuu kaasi ahaa warbixintaasi ka hadlaysay taliska ciidanka 22-aad ee xoogga dalka soomaaliya ka hadlaysay magaalada toronto ee dalka canada waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey sheekh maxamed sheekh ibraahim kinyawi oo ka mid ah culimada soomaaliyeed oo la filayo in jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi canada ku nool gaar ahaan kuwa toronto degan ay u qabto muxaadaro ka hadlaysa caafinta ama iscaafinta haddaba sheekh ayaa halkaasi gaaray waxaana sheekha uu dalo badan oo afrika iyo sidoo kale aasiya ka mid ah isa america iyo yurubna uu ku mariyey dacwada diinta waafidinta dacwada diinta islaamka iyadoo halkaasi uu muxaadaro ka hadlaysa caafintana uu halkaasi canada gaar ahaan toronto ku qaban doono wariyaha maxudiin jaamac oo ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa warbixin kooban oo arrintaas ka hadlaysa dhaweyntiisa iyo sida uu wax u qaban doono ka hadlaysa inoogu soo diray magaalada toronto sheekh maxamed ibraahim kenyawi ayaa soo gaaray magaalada toronto ee dalka canada sheekha uu safarkiisu ahaa magaalada regina ee gobolka saskatchewan ayaa dhowr saacadood hakad ku ahaa magaaladan toronto sheekh maxamed kenyawi waxa uu martiqaad ka helay xarunta raxma ee ka dhisan magaalada regina halkaasi oo uu ku qaban doono muxaadaro diini ah oo waayahan dambe sheekhu ka jeediyey meelo fara badan oo dalka iyo dibaddaba ah taasoo uu ugu magac daray cafi walaalka sheekh maxamed kenyawi waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee pearson ee magaalada toronto qaar ka tirsan culimmadiinka soomaaliyeed oo uu hogaaminayay macalin idris cilmi oo ka socda masjidka khaalid bin weliid intii sheekha iyo culimmada ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ayaa sheekh maxamed kenyawi u waramay warbaahinta qaranka isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu yimaado dalka canada oo soomaali badan degan tahay soona gaarsiiyo muxaadarada cafi walaalka alxamdulilaah ilaah baa mahad oo dhan ay u sugnaatee runtii ilaahay inabad keenaysaaka waxaan u imidna runtii waxa waaye barnaamijkii qiimiga badnaa ee ummadda soomaaliyeed meel walbo ay joogto aan ku dhexwaday cafi walaalka ilaahay ka soo keeno runtii waxaan u mahad celinayaa aanan ilaawine raxma senta magaalada rajayna walaalaha markii ay arkeen stadio conis iyo cafi walaalka kumanaankii ruuxi xagga kasoo qayb galay ayaa iyaguna waxay jeclaadeen inaan halkan north america in aan keeno ayay aada u jeclaadeen bismillaahi raxmaan raxiim runtii aad aan ugu faraxsannahay in maanta sheekhi aan soo dhaweyno waddankan canada aad ilaahay aan ku mahadinaynaa sida maaragtay fudud uu ilaahay maaragtay noogu keenay sheekha dadka way isu waayeen runtii canada waayihii ka daawadeen africa dadka aad bay isku weydiinayeen khitaab dacawi oo maaragtay mucaasir ah ayuu runta sheekha la yimid ummadan ku waajahaa aadna wuxuu diiradda mar walba u saaraa sheekha social challengeska jira mar walba waana sida runtii daaciga looga baahan yahay maxaa yeelay daaciga waa dabiib oo kale inuu ummaddii fiiriyo xanuunadooda kadibna uu mucaalajeeyo ayaa keentay inay soomaali meel walba ay maaragtay joogaan ugu riyaaqaan waa inaan ka faa'iidaysanaa in laiscafiya muxaadaraadkaas insha allahu tacala reer toronto iyo ottowa iyo meesha uu tegi doono o dhan insha allahu tacaala in laga qayb qaato muxuudiin jaamac telefishinka qaranka soomaaliya toronto allahu naxariista waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay marxuum cusmaan aadan ibraahim buraale oo ka mid ahaa duuliyaashii ugu sareeyey soomaaliya kana tirsanaa hay-adda duulista hawada wuxuu sidoo kale ahaa agaasimaha waaxda ammaanka diyaaradaha garoonka ammaanka diyaaradaha garoonka muqdisho allahu naxariiste marxuum buraale ayaa xalay ku guriyeeday magaalada muqdisho rabbi naxariista jeena eebaha ka waraabi waxaana ugu aasay muqdisho iyadoo ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda duulista hawada soomaaliya warbixin kooban oo ka hadlaysa taariikhdiisa waxaa noo diyaariyey wariyahayga cabdiqaadir cali axmed allah u naxariistay waxaa qabuuraha iskool boliisiya ee magaalada muqdisho lagu aasay
دولية سرع عثمان آدن إبراهيم أولوي قيني كابتن برالي وكتر سنة هيدا دولية سرع رايد كسوماليا سيدوكان أها مدحي أمانك بدبادات ديارتها قرونك آدن عبدالله مقدشو مرحوم عثمان آدن برالي أيا أغير يدي حنون سو وجهي أساءة وحو أها شخصي وقت بدن كبحي سيد الله مرال لها قرونك آدن عبدالله على آدن إبراهيم أوها والالكيس يع عمر شيخ عبدي أو إساسو شقيين وقت بدن أيا كشكي تاريخ دي يهلكي وحبرشاد كسوقاتي وهم قاعد أنا برالي ولالكيس كوين أنا هاي عبر شدة هوس يدحوا حق سرعة بالزوينة تقصي عرفت أهلي أهلية اللي يجري مرة قصوا بهاي تضابط إنه كودي هو يمدي حمر تضابط شدة وحق بعد تقصي على هاي عرفته بعد تضابط شدة عليه وفي شارع اللغة هذه فراشيو هذه فراشيو تضابط حق سرعة بالو نمو لعدين يافرتي لازم يافرتي وجراء تضابط تفرج جراء مس عروه بتين سوا شن عروه معنا حمر لعبيها برالي أنا إسقى ليذن كأركب وان إسقلا جرني تدوبات لين تدوبدي أنا كم مركي دم بس ومالي إيرلاين سانوس ووريجي والإيجاد تبع كهري حتى نوحان إسجوج نسيب الأفيشن كا إسكمل نواد دقنين صاحب إسكت لو نواهين وحان وناك هين نقوم مكرنين إلى أي قبر جيس هو سقيو كتاب جيسين مدك الله كسيو سمر إيماننا الله نقصيه مريها جرونكا هذا عبد الله عبد أشكر هي محمد عبد الله صلاة عمر وزير كوزارة الجديد كي دولسته هذا حكومة الصومالية أيها الشيخي إنه ها شخص هو الكرئي والدنيا وحنا يوت عسديين قرابة يكب حي جودهان قرن الصوماليات أجازمها واحد أمان كي يبتبذضوها حضرني الأغوان ولا هو هاي لا أنت أصلا كسر شقين شنو وحنا بايلوها محاكمة وحياة مركا وحياة الوحش أرورسني كجرون كنا فروع عيسو صبح الرباط وجوه ريا قام بايلوها نقص على صدي حالة صدي وصدي النظام كوافق سنة سكان السويس شين شري لحظة كرمير بسويس من شري برونك وصدي هاس لا يهرم ويجا ياردو كسر عقد دكتان لا ميجي كسر كل وريجا نك الرباط كنا كسر ياو يرادو سايساسي وحيين هل كاسي كو حيسان طبعا اوكي حالتو حيسبت دل مالي يو إنا لسو وريغنا دب دمسك او احيد الشقة دي أساقا وكشقينا شقوين كمدا او مركز تكود دالي إن آن هلنا باورتي دب دمسك احيد دولد اسكال هيد إن قعنت دولد اللي وسو وريجي وحياو بدن وسيدا سوكال عيو نقال شقينا نن آد لو جعلي هاي رنتي آن قحوية ها تير آن كتير سنحي وحوه ننك آن ويديو وحيا بها نبتا هجر مركز شيء وحي مادن أو هذا القرن تكشيء وها وسهل جمع الدولة نوحو جوجي أنت هذا أنا جوجي أو إدل تضبط عشوا شقينا خير كيس لندن يجران كل جيس أي هل كان دجنا عيال كيس ويا كلام قيين هل كان دجنا إن هو أركه إيربورك أو هرمري سيفيل أفيشن أو جان الصومالي كجرو معمول كإمارات إيربورك إدل أو جان الصومالي كجرو أنت سيرون تيجي سيهد الله ونحرسته دولية سرع كابتن برالي وحو كودة شيء مغالدة بلد ويني حارونتا قبل كهيران وحو وحبر رشادة كسوقاتي تكسيق عربتي الأهلي كونسقال بغلطة دواتي شانتي وحو بالد نمو هذي دالك الرشكة صدوكان وحو كمن نقضي إعدامة عيركة سوماليا صدوكان وحو وريقي شركة دي سومالي أهرم حاتنا وحو كمدها شخصيات كأغانتا فقوله قرون كادن عبدالله مغالدة مقدشو عبد القادر شعب وربهنت خلنكا وريق عبد القادر علي احمد وربحينته كوسابسن اسكا يسوق الطريق كوبن الله نحرسيه مرحوم عثمان ادن ابراهيم برالي كوربحينيه حدا وحا قطه تليفون كنت توصل وجري وريها ابوكر احمد محمد بعله وكسوغن مغالده جوهر ابوكر سوري واب مغالده جوهر وحكمه تاي مغالوين كووين مغالده بيرده دلكنا صوماليا وحا سوق له بريق كبغتا مالنتا عيد الاضحى ايدو مانتا اي او تاغين ما كعرفو سوق خولها اي دقاق دقاق غود مغالده جوهر يبل وربحي اني غسي وعندما تنسى هاي ما دام أي فود نقص هاي تصير أكيد واجد صدى إذا أبغى أي عتمد الدولة جوجل كل شيء لا دخلنا الواحد أديار جروب يعني عيد أسي وحنا لقدر ما مشكور آد وين سوق هذا كويه على مجال هذا جوهر هذه أي نقول له هاد دولها دك لو إيديو دك سوق دكان مستجع جوبا حلو هذا سوق كله سيد الدلو كل يوصل نوعه كلا دوان حولها marka magaalada joog dadku nolol sanadkan waxay ugu soo aaday ciid iyo ay beerahoodii dambiyada kala duwanaa ka soo go'ayay ay soo go'een
أين إن أدب الدجاجان فرحد يرنين عيدا إن بدك إن جاءها يعيش يكشف كي ما أنت مرأة كدجاجان إن يجي عروته السفر على كود عيدايان أو إن جاء يا واحد والبعدين تقرن كمرأة وشك تعيش كتي إن أي سنة كانت هاتي سنة وفي حد بناء ما دام يجي عروته ولا عيدايان هذا ليس لدون أي بعدين السوق أيان سدوا كلام الآن بغري إن سوق إن على هاللوك الإيديو waxaan halkaas qol qolmo dad kala duwan oo ah ganacsatada xoolaha ka sii ganacsata iyo dadka dunida dhaqda ee halkaas ka yimid dunidooda gaar ahaan waxaan la sheekaystay dadka ka ganacsada ariga iyo looda gaar ahaan ku ariga waxay ii sheegeen ka ganacsada in ay sanadkani ama ciidan ciid kale farq u dhaxeeyo in qiimaha la kala siiyo ariga oo hoos u dhac ee qiimaha ariga oo ciidan ku yimiday taasi oo aanayeen in dad fara badan ganacsiga xoolaha ku soo beereen ayna soo qasiistay jow xoolo soo gaarsiinayaan raneysheena sanad hore ee neefka ariga waxa la gali jiray maliyan iyo 800 haddan sanadkan waxa la gadaaya maliyan 500 ay sheegeen nooca dhexe waxa ay sheegeen in maliyan 300 la gadaayo halka qiimo uu hooseeyay maliyan 200 iyo ariga sidoo kale waxa ay sheegeen dadka ka ganacsada looda in ay sanadkan qiimaha looda uu kor u kac ku yimiday taasina sameeyeen maadaama dadka dareen kala duwan dadka beeraleyda u soo go'ay xoolihii la gowracay oo wariyana ay suuqa dadka si weyn ugu iibsana xoolaha in salka dhinaca looda uu ku yimiday awgal ma santahay bal si guud marka sida lagu daagroobay ciidan waa ka warbixisay waxa rabnaa ku wadiyo arrinta ku saabsan dalaga ka war dalaga maadaama dalaga xilliga la joogay xilliga uu soo go'ayay beeraleyda iyo sida tacabka lagu faahfaahsan kan waa ma santahay dalaga ugu xoog badan ee sanadkan soo go'ay waa dalaga bariiska oo sanadkan si xawli u soo go'ay beeraleydu ay sheegeen in sanadkan ay sanadkan u soo go'ay sanadna bariiska waxa iminka la arkayaa beeraley fara badan oo ku mashquulsan soo go'aanka bariiska ay beerteen sidoo kale waxay iminka ku mashquulsan sidii warshadihii ka fiiqla qalqofka bariiska ay u geyn lahaayeen qaar beeraha bariiska oo go'itaanka way soo kala mareen qaar iminka way soo go'een warshadihii ayay marayaan qaarna iminka ayay soo go'itaanka bilaabayaan marka dadka beeraleyda ku nool magaalada Jirro aan ku yihiin beerashada bariiska iyo dadada kale sida gumleyda oo kale marka sanadkan waa sanad ay ku soo aaday ciid xilli ay soo go'ayeen dadyadaasi ay farxad iyo raynrayn ku ciidayaan abukar axmed bacalle maxamed bacalle oo ku sugan magaalada Jowhara iyo kaasaha wariyahayga oo na warbixinayay dhaqaaqa guud ee suuqa xoolaha ee magaalada Jowhara iyo sidoo kale dalga beeraha oo waa dalga beeraha ee magaalada Jowhar ee beeraleydaasi oo ka faa'iideysta tacabkiina u soo gaay ayuu kaasaha ka warbixinayay si guud iyo ciidul adxa si ugu daagroobeen dadka reer Jowhar aad u mahadsan yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inaan marnaba la dulqaadi doonin islamarkaana awaamir ka soo saara dadka maadaama beri ay ku beegan tahay Iidul Adxa in guryaha hortooda ama guryaha aan lagu qolan xoolaha ee lageeyo halkii ay u diyaarsan gobolka Banaadir oo ah xarunta kawaan beri ay magaalada Muqdisho isagoo halkaasina xoolaha lagu soo qolo kadibna hilbihii la soo qaato sida ay ku dhawaaqayso gudoomiyaha waa arrimaha bulshada ee gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Camar Shaqeeti oo ay garab taagnayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahar Baarqab oo iyadana haweenka Soomaaliyeed kula hadashay munaasabadda Ciidul Adxa iyo sida ay u daagroobayso in xoolaha in la geeyo markana gobolka lagu taageero in aan guriga hortiisa nadaafadiisa iyo feydhoorka caafimaadka ee deegaanka la wado dhowr markana xoolaha lagu qalo meeshii gobolka ugu talagalay ee ah Kawaanbari Kawaanbari oo ah kawaanka dawladda hoose ee Xamar annaga u kurgeleyno in aan ka warqabno kawaanada lagu qalaayo xoolaha dadxiyada oo loogu talagalay maalinta ciidda dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid wanaagsan maanta oo ah maalinta carafo ee bisha carafo sagaalkeedii waxaan leenahay dhammaanteena ilaahay ducada allaha noo aqbalo ilaahay qeyrkiisa allahana soo waafajiyo maalinta oo kale waa maalinta ugu qeyrka badan maalmaha ilaahay waxaan rabaa marka shacabka ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaan baaq u diro baaqaasoo ah dadka baxsanaya sadaqada jaariyada ah ee udxiyada inay geeyaan lixda kabaan ee kusimaha duqa magaalada oo ayaan dhaweyd kareetada ku soo saaray oo ahayd lixda kabaan la magacaabay in lagu qalo udxiyada in la geeyo aan lagu qalin xaafadaha iyo wadooyinka ee tahay taasi aysan ahayn nadaafadda aysan bilicda intaba aysan munaasab aysan ku ahayn xataa caafimaadka aysan u fiicneyn in lagu qalo xaafadii horteedii
wasaqdii dhigii in la geeyin la geeyay kabaanada kabaanada fadlan dadkiini Soomaaliyeed kabaanada waa inaad timaadaan xoolaha aad ku qalataan cidi lagu arko ayadoo wado ku qaleeso ama xaafad ku qaleeso ciidamada dawladda hoose ee deegaanka ciidamada deegaanka ee dawladda hoose ganaaxii sharciiga ahaa ee kusimaha duqo uu magacaabay ayaa lagu la dhacaya marka intaas intaan la isla gaarin waxaan rabnaa anaga inaan ka shaqeyno marka sidii bilicdii aan u ilaalin lahayn in nadaafada hadda sidaad arkaysaan kabaankan waa kabaankii ugu weynaa magaalada Muqdisho ee waa kabaankii dawladda hoose ee xamar ee taariikhda ahaa ee muddo badan soo shaqeeyay in la geeyo xoolaha dadka sadaqada baxsanaya haday noqon lahayd hay'adaha ee sadaqada bixinaya haday noqon lahayd dadka ilaahay wax u dhiibayo rabo in dadka masaakiinta ay ku sadaqaystaan intaba in la wada geeyo kabaanada laga shaqeeyo kabaanadii aan ilaalino bilicdeenna iyo magaaladeena quruxdeeda aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa bahda saxaafadda oo u taagan inay fariinta gaarsiiyaan bulshada ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan dalka iyo dibaddaba inaad qayb weyn idinkana aad ka qaadataan wacyigelinta loogu talagalay maalmaha ciidda in udxiyada la geeyo kabaanada waa sharci in la geeyo kabaanada waa mas-uul qof walba ay mas-uul ka saaran tahay in lagu shaqeeyo kabaanada waxa loo sameeyey kabaanada oo loo dhisay oo loo maalgeliyey ee ganacsatada u dhiseen ee maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey waa in lagu ilaaliyaa nadaafadda xoolaha iyo nadaafadda magaaladaba inta wasa loogu talagalay wasaaradda xanaanada iyo xoolahana waxaan ka codsanaynaa iyadana inay nala shaqeyso gacan nagu siiso sidii xoolahan loo badbaadin lahaa nadaafadooda iyo caafimaadkoodiba inay ka shaqeyso xoolaha la qalaayo inay ku sameyso wasaaraddii annagoo iskaashaneen xoolaha sida Duumjawaari ay u sheegtay xoolaha uurkala ama xoolaha riman ee dhalidda u diyaarsan in la qalin waa nabaadguur xoolaha dhigdhiga la qalaayo waa nabaadguur ee ku tahay annaga annaga waxaan ku faanno waa xoolaha iyo dhirta intaasaytin inaan ka shaqeyno sidii loo badbaadin lahaa xoolaha dhigdhiga in la qalin la qalo xoolaha loogu talagalay in la qalo ama la dhoofiyo marka fadlan insha allah waxaan leeyahay ummadda ku nool caasimadda gobolka Banaadir ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad ciid wanaagsan ciiddan ciiddeedana sama allah nagu gaarsiiyo abshir iyo barwaaqo allah nagu gaarsiiyo nabad allah nagu gaarsiiyo aadaan idinku salaameynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaan joognaa waxa waaye kawaanka bari ee dawladda hoose xamar ay iska lahayd kawaankan waa kawaankii bari samaadka waa kawaankii xoolaha lagu qali jiray ee kawaankii dawladda hoose ee xamar bacdama la gaaray udxadii la joogo oo dadku ay wax qalanayaan muslimiinta maalinta ciidda inta ilaahay ku waajibiyey waxaan ka codsanaynaa si loo dhowro bilicda magaalada in kawaanka iyo goobaha maaragtay loogu talagalay in wax lagu qalo inay ku qalaan inaanay wadooyinka ku qolin inay ka qayb qaataan bulshada horumarka iyo nadaafadda iyo bilicda inay ka shaqeeyaan abniga gaar ahaan dadka maaragtay ilaahay wax siiyey oo la baxaya sadaqada inay meel munaasaba ugu qalaan laakiin jidka haddii inta lagu qolo qof islaameed oo miskiina ama lagu dhibaateeyo oo dhiiggii iyo wixii iyo bahladii iyo meeshaas foolxumo iyo waxaa ka imaanaysa dhibaato marka waxaan ugu baaqayaa qof walba oo ku dhaqan caasimadda iyo hay-adaha wax sadaqaysanaya dadka walaalahood wax gaarsiinaya kuwa masaakiinta ah in ay ku qalaan goobaha loogu talagalay gaar ahaan kawaankan waa kawaankii malayga bahalkii kawaankii hilibka ee kawaankii kawaan bari oo dawladda hoose iska lahayd marka insha allah sidoo kale wasaaradda xanaanada iyo xoolaha waxaan ka codsanaynaa si xoolo bad qaba oo caafimaad qaba loogu qalo inay iyaguna kormeeraan meelaha wax lagu qalaayo in la wada shaqeeyo in ummaddan maaragtay iskaashato marka si gaara ayaan wasaaradda xanaanada iyo xoolaha maaragtay aan maaragtay uga codsanaynaa inay ogaadaan dadka masaakiinta raba inay dadka wax sadaqaystaan masaakiinta wax siiyaanna in xoolaha la qalaayo inaanay noqon xoolaha dhadigga ah waddanka inaan la xaalufinin oo xoolaha dhadigga ah loo naxo in maaragtay neefkii oo dhalaayo ama neefkii oo maaragtay markaas ilmisida aan la keenin iyadoo lacag la fiirinayo waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda mas-uuliyadaa naga wada saaran hantideenna xoolaheenna waddanka waxa aan ku faanayno oo annaga lafdhabarka u ah Soomaaliya waa xoolaha marka xoolaha la ilaaliyo oo yaan xoolaha dhadigga ah la qalin yaan la dhoofinin taasna wasaaradda xanaanada xoolaha
iyo gobolka banaadir iskaashanaya ayaa laga rabaa bulshada in lagu wacyigeliyo in lagu baraarujiyo loona tilmaamo marka insha allah waxaan rajaynayaa howlo adagaana horyaalla waa u mahadcelinayaa baahda saxaafadda oo si gaara maamulka gobolka ula shaqaysa magaaladan dadka ku nool waxaan kula dardaarmayaa nabadda iyo amniga iyo horumarka inaan ka shaqaysano kuwa nabadda noo diidan inaan iska ilaalino inaan dhagarqabayaasha nala nool oo nagu dhex jira ayagana aan ilgaara ku fiirino insha allah ciid wanaagsan aan leeyahay kullu caam waantu bikhayr ilaahay waxaan ka baryayaa xujayda u taagan xajka oo noo ducaynaysa muslimiinta meel walba looga ducaynaayana marxuumiintii naga dhimatay ilaahay inuu ducadaas u aqbalo insha allah shaqaana hortaalla howl adagaana hortaalla qofka nafta ku jirto imtixaana hor yaalla qof walba oo muslin ahow cafi walaalkaa walaalkaa u naxariiso agoomaha aan fiirino sadaqada iyo xoolaha la qalaayana kuwa mudan aan u geyno kuwa dabka shido kara waxba ma taraysa haddii ayaga wax loogu daro marka barakacayaasha gabdhaha masaakiinta xarumaha agoomaha hal weli waxaan ka daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliya barnaamijka sahan ayaa la socotaan anigu waa cabdinaasir markaana aadnoo xubintii sadaasha ee barnaamijka sahan